wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdirasaaq maxamuud oo warbaahinta dowladda wareysi siiyey ayaa waxaa laga weydiiyey xaaladda gobolka xiriirka soomaaliya kenya iyo jabuuti oo maalmihii dambe khilaaf xooggan kala dhexeeyey dowladda federaalka soomaaliya maadaama labadaasi dowladood yihiin kuwa daris laha dowladda waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey arrimaha doorashooyinka dhaqaalaha ku baxaya qaybta dowladda soomaaliya kaga aadan iyo weliba xubnaha kale ee beesha caalamka qaybta ay ka leeyihiin mar wax laga weydiiyey xiriirka arrinta kenya iyo weliba doorka dowladda qatar ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya maxamed cabdirasaaq maxamuud waxa uu sheegay in xiriirka kenya iyo soomaaliya uu yahay mid hadda meel dhexaada isagoo sheegay inay socdaan dadaallo la doonayo in lagu xaliyo khilaafka laakiin waxa uu sheegay in marnaha wadahadal aan laga geli doonin kiiska badda kaas oo sheegay in loo daayay maxkamadda arrinta qaybta hore oo ah in maxkamaddu ay gaari doonto go-aan waa sida aad u sheegtay go-aankaas ayaan sugaynaa biidnillaahi kariim waxaan ku rajo weynahay go-aankaas inuu noqdo mid sida aan filayno soomaaliya siiya guusha soomaaliya haddii ay guusha hesho soomaaliya markaas iyadaa waxeeda leh ciddii la wadaagayso ciddii maaragtaa ay ka shaqaalaysiinayso iyadaa markaa howl u taala ay tahay xukuumadda iyo maaragtaa dowladda soomaaliyeed oo markaas joogta go-aanadaas ayaa u yaala waa jirtay in qatar ergey ka socda uu yimid oo uu ka maaragtay shaqaynayay raadinayay sidii labada dal ay maaragtay usoo ceshan lahaayeen xiriirkooda waxay ahayd fariin amiirka dalka qatar uu soo diray annaga keliyna nooma uu soo dirin kenyana waa loo diray wasiir maxamed cabdirasaaq mar wax laga weydiiyey madmadooga soo kala dhexgalay xiriirka soomaaliya iyo jabuuti ayuu sheegay in dowladda jabuuti ay soomaaliya mar walba muhiim ay tahay balse ay jirto cabasho yaryar kaas oo uu sheegay in dowladda soomaaliya ay mar walba dadaal ku bixinayso sidii loo xalin lahaa cabashada jabuuti iyo weliba soomaaliya jabuuti waa horin waan uga jawaabay su-aashan jabuuti waa dal aan walaalannahay darisnahay soomaali islanahay ugu dambaystii maaragtaa markaa ma rabo in mararka qaarkood isqabadka ama warar xanaf leh oo waxyaalahan dhex mara ah ay saameyn ku yeeshaan shacbiga labada dal waa jirtay in ripoor ay jabuuti qortay oo ka dambeeyey guddi xaqiiqo raadin ah shaqadii ay soo qabteen dowladda soomaaliyeed aysan ku qancin kuna farxin taasna meelihii loogu talagalay iyo channelskii loogu talagalay ayaanu marsiinay maxaan ku raahdaa laakiin jabuuti annaga xiriir aada wanaagsana naga dhexeeya wasiir maxamed cabdirasaaq mar wax laga weydiiyey dhaqaalaha duurka beesha caalamka ee ku saabsan doorashada isaga oo ka hadlayay dhaqaalaha ku baxaya doorashada dalka waxa uu sheegay in ay qayb ahaan dowladda soomaaliya ay bixi doonto taasoo ka imaan doonta lacagaha musharaxiinta ka soo xarooda laakiin waxa uu sheegay in inta badan qaybta ugu muhiimsan laga sugayo beesha caalamka taas oo ay ballan qaaday bixinta dhammaanba doorashooyinka dalka oo hadda ka dhacaya maxay tahay kaalinta uga furnaan karta bulshada caalamka inay kolley dabcan waa kaalin caawimaad haddii nalagu caawimaayo doorasho waa arrin aada u kharash badan sida aan filayo hadda ilaa 15 milyan ayay ku kici doontaa doorashada qiyaastii qaar waxay ka imaan doontaa fiiga dadka isdiiwaangelintooda qaar dowladdaa kabi doonta laakiin weli waxaa banaanaan doona gaab gaabkaas in bulshada caalamka ay ka qeyb qaadan doonto waa wax maaragtay u banaan laguna casuumi doono laakiin hadda wax arrin soomaali u dhexaysay soomaali dhammaysatay ayay ku eg tahay arrintaas wixii hadda ka dambeeya dee waxaa loo baahan yahay soomaalida gaar ahaan
ugu dambeyn wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu qiray in hadda ay socdaan dadaallo lagu xalinayo khilaafka wali ka jira labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya wuxuuna xaqiijiyay in dadaalladaas ay garwadeen ka tahay dowladda Qatar sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda wareysigiisa waxa uu kaga hadlay arrinta geeska Afrika ee kaalinta Soomaaliya kaga jirto asagoo sheegay in dalkeena door muhiim ah uu ka qaatay aasaaska urur goboleedka IGAD oo hadda kaalin firfircoon ku leh wada shaqaynta wadamada ku buhoobay ururkaasi